kulanti wanaagsan daawudiyal halkani waa fagaara t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonnana waxaa qeybka a hobiya ciidan culus oo ka degay magaalada muqdisho iyo dowladda masar oo qaaday tilaabo militeri oo ka dhana etoobiya wararkii ugu dambeeyey soomaaliya masar eliteriya oo qorshayaal xasaasiya u dejiyay abii axmed muxuu yaha dabinka xoogganna loo dhigay ka hortagga doonistiisa biyaha baddacas waxaan halkanidinugu soo gudbi doona xogihiigu dambeey qodobada kalena waxaa qayb kaac oo si adag kaga jawaabta weerar kaga yima somalilan iyo maamulkaas oo ku dhawaaqa isdifaac guud oo deegaanadiisa ah u diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale anu goortan warinodgaawxaad <coughs> kusoodhawaataan da qodobadi d daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogano yotub saaxiibada nogu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixino aynu goorkasa halkan warintooda ku aanbaqaadna aan ku bilowno dowladda masar oo ka duulaysa xilaaqaadka ama xihiirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa mar kale la xaqiijiyey inuu hobkii ugu xoogganaa ay ka dejisaa garoonka aadan caddi magaalada muqdisho kaa oo lagu taageeraya dowladda xasan sheekh maxamuud kadib codsii u dirsaday safarkiisi kaahire ee madaxweynaha soomaaliya o ahaa garab xooggan oo dhanka saanaddaah sababna u taha cunnoqabataynta hobka oo laga qaaday dowladda Somalia, masar ayaa la xaqiijiyey diyaaradaha militeriga inay kaga dejisay magaalada muqdisho sidoo kalena ayla socdeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaniga iyo taleska ciidanka militeriga dowladdaas kuwaas oo kulamo xoogan ka wada magaalada muqdisho isdhaabsiga xogaha muhiimka ee ku aadan dagaal iyo xiisadda ka curata arrimaha duonista badda soomaaliya itoobiya ayaa ugu waaweyn waxyaabaha lagu qaadadhigayo heshiisyada itoobiya ee ka dhankay masar iyo soomaaliya xilligan ay wada gaareen tilaabada militeri o degdega dowladda masar ee qaadatan iyo markuu soo shaabaxay heshiisbaeneedka ay la gasha maamulka somalilan ayaa aad u xoogaystay waxaana dowladda federaalkie soomaaliya u ay kaashanaysa mar kale loo quusgayo abiy axmed iyo doonistiisii ahayd waddada qarsajaaxa ay ku doonaya badde biyaha soomaaliya inuu helo iyadoo gadaal ay ka reexayaan dhinacyada carbeed ee qayb ay ka tahay dowladda ee imaaraadka carabta oo xilligan dana gaara ka dhex araagto inuu abiy axmed uu qayb ka noqdo sugitaanka amniga biyaha gacanka cadmeed taasi oo ay kaga gol leedahay in uu ku dhibaatayso wadamada ay qayb ka tahay helitariya masar jabuuti iyo soomaaliya doonistaas ayaa si weyn loo fashiliyey waxayna soomaaliya mar kale gaashaanka u daruurto afka ciidda u darta gulo waaweyn ay ka soo hoystay baabi'inta heshiis beenaedyadaasi ay soomalilan iyo etoobiya wada gaareen madaxweynaha xasan sheekh maxamuud didaaladiisii diblomaasiyadeed ayuu kaga adkaada abiy axmed waxaana qoos cooggan iyo cadaadis beesha caalamka mar kale la kulmaa abiy axmed oo xilligan doonaya la kulanka xasan sheekh maxamuud balse dowladda ay ku adkaysatay inuu si degdega kaga noqdo heshiiskaasi markai ay xukuumadda addisababo cadaysa go'aankeeda ku aadan xadgudubka madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliya ay kula kacdana ay markaasi kadib wadaxaajoodkaiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee mar kale hoos u dhacay dib loo soo celin karo wixii intaasi ka dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kordhiyo iskaashiga militeri uu la saxiixanaya wadamada xilligan cadaawada culus ay kala dhexaysaiyo xiisadaha dagaal ee dowladda etoobiya ooay ugu horreeyaan elitereya iyo dowladda masar madaxweynaha ayaa safarro kala duwan ku taga taas oo la xaqiijiyey in lagusii kululaynayo abii axmed xarada ay kusii adkaysa mar kalena y riyadiisa hoos usii dhigaysa ee doonista ah in soomaaliya xilligan kale maqnaashaheedu u kaga faaideysan karay saraakiishan ciidan iyo hubkan xooggan ee dowlada masar ay lahadee kadega magaalada muqdisho ayaa mar kale waxay tahay mid usii quusgoynaysa xukuumada addisababa oo ay og tahay in qaahiro ay maleegaysa dagaal kadhana iyo qorshihii lagu fashilin lahaa doonisteeda biyaha baddaasi maadaaba cabdifitax lasiisi horeba hoosta kaga xariiq ina qayb uu ka yahay dhinacyada xilligan gaashahankaiyo garabka u noqonaya soomaaliya heel iyo hoonna la garab taagan durbadiina waa ay muuqataa doonista dowladdaasi ay ku doonaysa tan iyo xasan sheekh maxamuud markiu xilka yimid galaangalkeeda soomaaliya inay xoojiso masar ayaa doonaysa salligyo militeriya aag inay ku yaalato gobolada ee galguduud shabeellada dhexe iyo aagga deegaanada saylacay sida weyn lagu muransan yahay haddii tillaabooyinkaas hir galaanna waa mid meesha ka saaraysa doonista etoobiya ee sharci darrada ee biyaha soomaaliya ee markaan cadaadiska xooggan kala kulanta beesha caalamka iyo gudaheeda oo dagaala baaxadla ay ka holcayaan si kastaba haaatee sanadan xooggan ee hubeed ee ka degta magaalada muqdisho ayaa laleeyahay laba qodob ayaa ugu weyn waa mida koobaade in dowladda soomaaliya ay doonaysa inay u adeegsata dagaalka shabaab wajeegaysaa labaad oo xilligan loogu mashquula arrimaha dastuurka iyo meelmarintooda waa tan labaad ayaa ah haddii itoobiya dagaal iyo howlgal militari iyo aagaas ay ku wajahdo iyagoo ka dhabaynayo heshiisbeeneedki maamulka somalilan ay la galeen oo isaga lafdigooda caqabad u kasoo wajahda abiy axmed oo ah inuusan ku dhawaaqi karin inay somalilan tahay dowlad loogana digay gobolka dagaal iyo xaalad hubitiland amniya uu ka abuuro soomaaliya ayaa sheegtay inay xilligan u diyaarsan tahay dadkeeda iyo dowladaha saxiibka lahaba ka hortaga iyo iskudayada guracani etoobiya ay ku doonaysaa biyaheenna taas oo marba marka ka dambeysa la qaadaya tillaabooyin sii fogeynayo riyada abiy axmed ee doonista maranbiyoodyada soomaaliya marka loo eega masar tillaabooyinka degdega ay qaadaysaiyo xiriirka togan ee soomaaliya diblomaasiyadeed iyo midka militeri iskaashanayaan waxaa intaasi dheer in iskaashi xooggan ay wada sameynayaan dowladaha eliteriya soomaaliya masar dhowaana kulankii madaxweynaha ee soomaaliya iyo dhiggeesa eliteriya e iyo sidoo kale masar ku dhex maray magaalada ee asmara ee dalka eliteriya cabdifitaax alcasiisa qadka telefoonka kala qeyb galay waxaa la xaqiijiyey in lagu gaaray go-aano ka dhanayo qorshayaal mar kale laddi ku ah itoobiya doonisteeda guud ahaanba deegaanada soomaalida iyo elitereya ee awoodda isugu geynaysay sida muuqato qorshaha dowladaha niyosgarabsigooda ayaa mar kale mid u qusgoynaya xabashada iyo doonistooda biyaha marba marka ka dambaysana waxay sii fogaanaysa wax kasto oo xilligan suurtagal ka dhigi karo dhaqangalka qodobadaas oo meesha ka saartay ee iskudayga itoobiyaanka ay ugu xaqaltaagayeen biyaha badda soomaaliya balse waa ay fashilantay tillaabooyinka deg dega ee dowladda masar ay qaaday iyo howlgalladan ay mar kale qayb ka noqonayso doonisteeda xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya soomaaliya oo saro loo qaadayo agabka militeri ee dowladda ay ku taageertay ayaa soo dadeji kara ayaa la leeyahay in ay heshaa aragtideeda ah inay saldhigi iyo bays militari oo xoogan ka hesho xiligan ay si toosa etoobiya ugu farageliso amasar gudahasomalia qaybihidhexe shabakada fagaarayad la socotay boggana yotub ku biirkumo si aad u hesho warariyo warbixino dheeraadweyne halkan ku warina markaana maamulka cc kaatuma ciidamadooda kusugan jidaha dagaalka oog iyo sidoo kale aagga sarinka ayaa si adag kaga jawaabo weerar ay kusoo qaadeen ciidamada somalilan ee ku sugan oog ilo xog ogaal ayaa xaqiiji in a cc ay ku guulaysatay in dib lagu celiyo goobo ay ka soo ruqaansadeen ciidanka maamulka muuse biixi ee waayehe dambaba wada dullaanka ka dhankee deegaanadii bary ee gobolka sool siday dib ugu qabsan lahaayeen balse aragtiyadaas ayaa markasta waxaa aasayo ee ciidankai cc oo ah qabadda ugu weynaysan muuse biixi xilligaan suurtagal ka dhigi karin inuu dagaal militari ku qaado awoodaha midaysan iyo beesha iyo ciidamada u diyaarsan inay difaacaan shacabkooda in ka badan sagaashan kilomitr oo loo jirsiiyey magaalada laascanood somalilan ayaa rumay kara riyadooda ah inay laascanood dib u qabsato balse ciidamadooda ayaa weerar iyo hubka xooggan ku garaaca talisyada iyo xarumihii ciidanka cc habeennimaday xalay aha ilaa ee aroortii hore ee saakay taasi waa ay fashiliyeen cc oo dhankooda waxay kaga jawaabeen noocyada kala duwan ee dagaalka io rasaasta qaybahooda kala gedisana sababna waxay noqota inay somalilan mar kale dib ugu noqoto gudaha magaalada ogo markii hore ay ka soo baxday qorshaheedunuu ahayd culays in la saaro talisyada guumays oo mar kale ay doonaya neysise inay gacanta kaga dhigaan xiisadagaaltii ugu xoogganaad ayaa laga soo warinayaa jidaha dagaalka gobolkaasi hagga boqdharkan iyo dhankeeda dhaqdhaqeeya ka socdaan somalilanna waxa ay ka dhabaynaysaa weeradeeda amaameerta ku saabsan inay hirgeliso in duulan militari oo adag lagu qaado deegeenada c c si mar kale culeyska haystay iyo duufaanadii ka dhashay heshiisbeneedka itoobiya <imitra> la <imitra> gashay meesha <imitra> looga saaro shacabkana lagu abuuro xiisad culus oo mar kale ay la gelayaan dagaal beelaha dhulmahato logeen guusha ay ka keeni karaan guud ahaan xilligan inta ayaan baahinteennu ku gabagabanayna waad ku mahadsantaha daawashadaada wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaannu ku gudbinaynaa nabadgelyo